ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalo lagu sugayo amniga caasimada guud ahaan dalka waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayaa waxay shalay taariikhdu 15/4/2019 soo saareen miinooyin aad u culus gaar ahaan kuwa loo yaqaan anti-tangiga oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo argagixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kuwaasoo laga soo qabtay suuqa bakaaraha Saybiyaano Afgooye ceelasha biyaha degmada Wadajir iyo degmada Heliwaa dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris wixii ka soo baxana waa la wadaagi doonaa insha Allah sidoo kale waxaa ciidanka booliska maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Tawfiiq ee degmada Yaqshiid asiina haddana baaris baa ku socota wixii ka soo baxdan waa la soo wadaagi doonaa ciidamada amniga waxay ka warhayaan kuna raad joogan xubno ka tirsan argagixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada uu keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliska si toos ah ugu soo wici kartiin telefoonka nambarka 991 ama 991 saacadood laga heli kara waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walba aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda ugu dambeyn hay'adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed sidii ula shaqeeyaan ay nagu soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markay arkaan dhargaqabayaasha khataraha ay u maleeyaan shacabka Soomaaliyeed tani markaan furnay nambarka 991 ama 991 dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen arintaas soo sahashay in laga hortago khataraha ay cadawgu maleeyeen laguna fuliyay howlgallada ay dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay.